kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida oo ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaa diblomaasiyadda ee degel kasta. Xogtani waxaan ku daroogi doonaa kumanaan ka mid ah ciidamada Ruushka oo Ukraine ay go'doomisay markii ay burburisay wadooyinka ay ka bixi lahaayeen oo laga digay inay sababi doonto in Ruushku u adeegsado hubka nukliyeerka. Maxay tahay sheekada hubka nukliyeerka? Bal aynu eegno waxyaabaha halaagga badan ee aadanuhu u hindisay iyo xogo kale oo dheeri ah. Iyadoo ciidamada Ukraine ay bilaabeen in xoog ay yeeshaan meel ku dhow magaalada Ruushka u haysto ee Kherson, khabiir Ingiriiska ah ayaa noo imanaya. Wuxuu ka digayaa in dadaalka dagaalka Ruushka ee joogtada uu yeelan karo cawaaqib hub nukliyeer, iyadoo duqeymaha cirka lagu burburiyey buundooyin dhowr ah Kherson oo ay adeegsadaan ciidamada Ruushka waxay keentay in ciidamada Ruushka la go'doomiyo oo la kala gooyo. Aqidada military ee Ruushka ayaa go'aaminaysa in marka ciidamadooda ay wajahaan guuldarro noocan oo kale ah, isticmaalka hubka nukliyeerka ama taatikada la isticmaali karo, taa u horseedaysa walaaca sii kordhaya ee laga yaabo in dhab ahaantii lagu jeedo dunida dagaal nukliyeer. Khabiir ku takhasusay hubka kiimikada ayaa sheegay in fursadani ay suurtagal ka dhigayso adeegsiga nukliyeerka ee madaxweynaha Ruushka Putin. Khabiirka hubka kiimikada ah Kornei Hamash ayaa sheegay daawashada Ruushka oo isticmaalaya hubka nukliyeerka Ukraine shaki kuma jiro waa walaaca sii kordhaya ee caasimadaha NATO. Kuwani waa toddobada sheeko ee ku saabsan waxa aad uga baahan tahay inaad ku ogaato bamka atomikada ah ama hubka nukliyeerka. Inkastoo hubka nukliyeerka ah loo isticmaalin cadhada dagaalada tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, haddana waxaa jira kumanaan madax oo nukliyeer ah oo awooddooda oo la isku daray ay ka badan tahay inay sababi karto burburka dhammaan ilbaxnimada aadanaha haddii si ballaadhan loo furo. Bal aynu si qoto dheer u eegno waxyaalaha ugu halaagga badan ee aadanaha u hindisay. Waa maxay farqiga u dhexeeya bamka hydrogenka iyo bamka atomikada ah? Hubka nukliyeerka ah ayaa ka yimaada noocyo kala duwan. Bamka atomikada ah iyo bamboyinka ee hydrogenka waxay ka samaysan yihiin sida nuurado ama chase, waxaana ay leeyihiin calcium, laakiin aad ayay u kala duwan yihiin. Nuxur ahaan, bamka hydrogenku wuxuu ku shaqeeyaa maadooyinka fission si uu u qarxiyo maadooyinka ee fuse-ka, halka bamka atomikada ah uu yahay keliya hub oo ku salaysan maadada fission. Si kale, haddii loo dhigo bamka hydrogenka waxaa lagu dhajiyaa bamka atomikada ah. Si tani si fiican aan ugu fahanno, bamka atomikada ah waa nooc ka mid ah hubka nukliyeerka ka oo qarxiya natiijada tabarta ee ugu weyn ee uu sii daayo maadada fission ee nukliyeerka ah. Sababtaas awgeed, bamka noocan oo kale ah ayaa sidoo kale badanaa loo yaqaanaa bam fission ah. Walxahani waxay inta badan ka kooban yihiin platinum oo si aada la hodmay ama uranium la hodmay. Maadada fission ayaa ah midda ugu xoogga badan ee maadooyinkani. Bambooyinka atomikada ah waxaa lagu qiyaasaa kiloton, iyadoo unug walba uu la-eg yahay xoogga qarxa kun kiloton oo TNT ah. Hubkii atomikada ahaa ee dhulka la simay Hiroshima 1945 wuxuu soo saaray ilaa 15 kiloton ama awoodda qarxa ee 15,000 oo tan oo TNT ah. Hal bam oo atomic ah ayaa soo saari kara inta u dhaxaysa tan ilaa 500 oo kiloton oo TNT ah oo qarxa. Bambooyinka hydrogenka sidoo kale waa nooc ka mid ah hubka nukliyeerka, kaas oo qarxiya natiijada tamar weyn oo soo saari karta isku dhaaf nukliyeer. Marka la barbar dhigo bambooyinka atomikada ah, bambooyinka hydrogenka waxay leeyihiin wax soo saar aad u weyn oo u dhigma megaton TNT ah. Labada noocba ee bambooyinka nukliyeerka
waxay sii daayaan falaadho shucaaca, laakiin kuwani maaha kaliya noocyada bambooyinka nukliyeerka ah ee dunida ka jira. Hagaag waxaan hadda geli doonaa sharaxaada ku saabsan adeegsiga ee dunida ee hubka nukliyeerka ah iyo sababta dunidu ay u danaynayso inay hesho hubkan halista badan. Ilaa maantada la joogo, qaranka keliya ee weligiis adeegsaday bambka atomikada ah dagaal waa Mareykanka. Muusan furin hal laakiin laba xabo hubka atomikada ah ayaa lagu garaacay laba magaalo oo ku yaalay Jabaan dhammaadka dagaalkii labaad ee dunida. Labada bartilmaameed ee aan nasiibka lahayn waxaa ugu horreeyay Hiroshima ee Jabaan bishii Agoosto 6-deedii 1945-tii. Duqayntaasi oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee P-29, qiyaastii 80,000 oo qof ayaa si toosa ugu dhintay qaraxa, halka 10,000 oo kale ay ku halaagsameen shucaaca soo hadhay. Bamka dheeriga ah ayaa lagu qarxiyey Nagasaki 3 maalmood kadib, iyadoo ay fuliyeen isla diyaaradaha P-29, waxaana ku dhintay dad lagu qiyaasay 40,000. Markaasi kadib, khudbad laga sii daayey raadiyaha Jabaan bishii Agoosto 15-keedii, boqorkii Jabaan Hirohito wuxuu ku dhawaaqay isdhiibidda Jabaan, wuxuuna soo xigtay saameynta xun ee bamka culus ee naxariistarada ah. Laakiin maxay ahayd sababta keentay in awoodda ee bamka nukliyeerka ah lagu sii daayo magaalooyinkaasi ee Jabaan? Si tani si buuxda aan u fahanno, waxaa lagama maarmaan ah in la fahmo xaaladaha ee arrimaha ka hor inta aan la ridin labada bam. Waxaa jiray mashruuca Manhattan oo ahayd cilmi baadhis iyo horumarin lagu sameeyey intii lagu jiray dagaalkii labaad ee dunida, kaas oo lagu soo saaray hubkii ugu horreeyay ee nukliyeerka ah, waxaana hogaaminayay Mareykanka. Inkastoo ay jireen calaamado muuqda oo yar horaantii 1944 inay ka adkaadaan Jabaan, isbahaysiga waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan dagaal ilaa iyo halka ugu dambeysa. Intii u dhaxaysay bartamihii bishii Abriil 1945-tii, markii madaxweyne Mareykanka Harry Truman uu la wareegay xafiiska, iyo bartamihii bishii Luulyo, isbahaysiga ee Pacifica ayaa wadar ahaan ahaa ku dhowaad kuwa ku sugnaa 3 sano oo dagaal buuxa ah, taa oo muujinaysa in Jabaan aysan hoos u dhigin weerareedeeda, xitaa iyadoo wajahaysa guuldarro. Baaqa Batis Dam ayaa ugu dambeyntii waxaa soo saaray Mareykanka, Great Britain iyo Shiinaha bishii Julaay 26-keedii 1945, iyagoo ugu baaqaya in shuruud la'aan ay soo dhiibto Jabaan. Waxaana uu ahaa 2 bilood kadib markii Jarmalku uu isdhiibay, hogaamiyaasha xulufada ayaa isugu tagay magaalada Potsdam ee Jarmalka si ay uga wada hadlaan xalinta nabadda iyo arrimaha kale. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo wajiga Yurub ee iska horumaadku u dhammaaday, dagaalku wuxuu ka sii socday masraxa ee Pacificga, iyadoo Jabaan weli ay ka go'nayd dagaal. Kadib markii isbahaysigu oo si shuruud la'aana ugu baaqay inay isdhiibto Jabaan si dhaqso ah haddii kale ay la kulmi doonto baabi'in, waxaa diiday hogaamiyihii militariga ee Jabaan dabayaqadii bishii Julaay. Hogaamiyaasha sare ee militariga ee Mareykanka u hogaaminayay General Douglas MacArthur ayaa ku taliyay in la kordhiyo duqeynta ee ka dhanka Jabaan, kadibna la qaado duulaan ballaaran oo loo yaqaanay howlgalka hoos u dhaca. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeyay ee Mareykanka ayaa kula taliyay madaxweynaha Mareykanka Truman in duulaanka noocaasa uu keeni doono ilaa 1 milyan oo Mareykana dhaawac iyo dhimasho haddii Jabaan ay go'aansato inay kula dagaalanto magaalo magaalo iyo guriguri. Kadib diinba ka timi xogeyi dagaalka Henry Stimson, jeneraallo iyo qaar ka mid ah saynisyahano oo ka tirsanaa mashruuca dhisidda hubka nukliyeerka ee Manhattan ayaa kula taliyay madaxweynaha Mareykanka inuu go'aansado in la geeyo bam atomic ah
si loo dadajiyo dhamaadka dagaalka. Sababtu waxay ahayd in bambka ugu dambeyntii u horseedi doono khasaare yar marka loo eego dagaalka sii dheeraanaya dhowrka bilood ama sannada soo socda. James Banis, xoggii arrimaha dibadda Mareykanka iyo saraakiil kale, ee sidoo kale soo jeediyey in xoogga masiibada ee hubkani aysan keliya soo afjari doonin dagaalka, laakiin sidoo kale Mareykanka waxay gelin doontaa booska ugu sarreeya si ay u qaabeeyaan adduunka. Qaar ka mid ah sababahani ayaa ahaa bambooyinka digniinta u noqon doona midowgii Soofiyeed. Sidaas oo ay tahay xaaladaha maanta jira ayaa wax badani ka dugan waqtigaasi, sida laga soo xigtay ilaa qaarkood waxaa loo malaynayaa inay jirto meel u dhiganta ilaa iyo 27,705 madaxyada nukliyeerka ah oo hadda ka jira dunida. Inkastoo tiradani ay ka hooseyso hubka nukliyeerka ah Mareykanka iyo Ruushka dagaalkii qaboobaa, waxaa xusid mudan in hadda ay jiraan waddamo badani oo ku hubaysan hubka nukliyeerka oo ka badan kuwii jiray 40 ama 50 sano ka hor. Inkastoo awoodda wax burburinta ee hubka nukliyeerka ay tahay mid su'aal aan lahayn, isticmaalkooda ma ahayn dhacdada bankii ugu khasaaraha badnaa ee dagaalka. Tiyaatarka Yurub wuxuu lahaa olola qaraxya oo aad u daran, balse waxaa jira qaar ka mid ah dhacdooyinka dunida ee ugu dhimashada badnaa oo uusan sababin adeegsiga nukliyeer. Wararkii Mareykanka ee Tokyo bishii Maarso 1945 oo loo yaqaanay Operation Midhouse ayaa loo arkaa inuu yahay weerarka ugu xumaa taariikhda. Wuxuu ahaa weerar ay ku lug lahaayeen 334 diyaaradood oo ah P-29, taa oo galaafatay nolosha in ka badan 100,000 oo qof. Nasiib wanaag, waxaa jiray dhowr dhacdo oo la mid ah dagaalka Ruushka ee Ukraine oo laga cabsi qabay inuu sababo adeegsiga nukliyeerka, balse aan dhicin. Dhacdooyin kale waxaa ka mid ahaa midda koowaad dhibaatadii gantaalada Kuuba. Bisha Oktoobar 1962 waxaa muuqatay dagaalka nukliyeerka in qarka uu saaran yahay inuu qarxo. Keliya 90 mayl meel u jirta xeebaha Mareykanka midowgii Soofiyeed ayaa gantaalada hubka nukliyeerka ah wuxuu dhigay Kuuba. Xiisadda gantaalada Kuuba waxay horseedeen 13 maalmood oo ciidana iyo ismaandhaaf siyaasadeed. Khatarta la dareemayo, madaxweynaha Mareykanka wuxuu ku soo rogay kacdoomin dhinaca badda oo ku wareegsan Kuuba, waxaana uu caddeeyey in Mareykanka uu diyaar u yahay inuu isticmaalo xoog haddii loo baahdo. Markii Mareykanka uu ballan qaaday in uusan ku duulin Kuuba, midowgii Soofiyeed ayaa aqbalay in laga saaro gantaalada nukliyeerka ah.